dowladda hoose ee magaalada hargeysa ayaa tacsi iyo taakuleen ugu tegay reerkii ilmaha yar ugu geeriyooday dooxa weyn ee magaalada hargeysa. Waxaana ka codsaday dhammaan xaafadaha u dhow taliska ciidanka booliska, gaar ahaan qaybta dhanka dooxa xigta, in waqti roobaadka ay aad ula socdaan xaaladda caruurtooda, kana ilaaliyaan inay ku dhaadhacaan dhanka dooxa hoostiisa. Sidoo kale, dowladda hoose waxay fariin digniin u dirtay iskarogooyinka iyo dameeraha iyagu dooxa ka gurtaa ciidda. Waxaana sheegeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Waxaynu joognaa eeriyadii xalayto ee gurigii ay muxuu ahaayeed masiibadu ka dhacday reerkii ilmaha yar uu ka geeriyooday, iyadoo aan ugu nimid haddaan nahay maamulka degmada inaan reerkii tacsi iyo qalbiisa marsiis aan ugu nimaadno. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa dadka jaarka la dooxa reeraha degan inay taxadar ka muujiyaan waqti roobaadada, meelaha ay biyuhu ku harayaan, muxuu ahaayeed xorodada yaryar, inay caruurta iyo muxuu ahaayeed wixii kaleba ay uga digtoonaadaan, oo intii ay xil iska saari karaan xil iska saaraan, oo inay caruurta halkaasi ku sii deyn. Ilmahaasi nagaga dhintay, Ilaahay samri iyo iimaan haka siiyo, Ilaahay cuyl khayr qabana ha ugu bedelo, ubad kale inay halka ay nagaga geeriyoodaan inaynu aad iyo aad uga taxadarno. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanaya iskarogooyinka iyo gaadhi xumaarada ka gurta halkan dooxa ciidda. Waa sababta mar walba ay mushkiladda inagu soo celcelinaysa waa qodobka. Markaa iyagana waxaan leeyahay meel adag baan ka taaganay, go-aan adag bay dowladda hoose ka qaadatay, sharciga ayaa lala tiigsan doonaa gaadhi xumaarkii dambe ee lagu arkay sogaalka ciid ka guranaya. Sidoo kale iskarogooyinka iyagana xalay tolna fariintii hore waa la diray, iminkana waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay halka ugu adag baan ka istaagaynaa, sharcigaan la tiigsanaynaa, iyaga iyo gaadhi xumaaradaba, gaadhi xumaaraduna iyaguna aad iyo aad uga digtoonaadaan. Waxaa kaloon halkan iyagana ka fariyaa xeerlabeelnayaasha xagga waqooyi kaga soo jeeda dooxa, in iyaguna ay arrinkaasi aan ku dabageli doono, kula xisaabtami doono, saaka laga bilaabo inaan la ogolaan doonin xeerlaban dambe oo dooxa ku teedsan oo ciidda halkaasi ka gurta. Waxaanu idinku nimid tacsi inaan idinka tacsiyeyno waalidkii aanu ka tacsiyadayno, anigoo ku hadlaya afka duqa caasimadda, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo shaqaalaweynaha dowladda hooseba, aad iyo aad baan uga tacsiyadeyna waalidkii ilmaha yari ka baxay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo maamada, inuu Ilaahay u laab qaboojiyo, beddel khayr qaban inuu Alla siiyo. Waxaa jira kaanyoore baha la yidhaa isagu, oo isaga laftigiisu si yar maalintii walba markuu qaado intaasoo loolid godkii wuu qodmayaa. Markaa dadweynuhu aad uga digtoonaadaan, kolba waa caruur lama ilaalin karayo, waynu ognahay meel kasta iyagaa maraya, qofna ilmihiisa ma haleeyaan, laakiin insha allahu tacala waxaan leenahay taxadi fara badan. Mina Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.